maanta waxaan joognaa meeshaan laga baabiiyey geedihii geedkii quruca ahaa oo maaragtay geed qiimo badan ah, meel ay dadku cayaareen baan joognaa. Meeshaan waxa weeye dad la leeyahay oo deegaankan ka tirsan ama halkan jooga waxaan shaqadan qabtay. Waxaan oran karnaa oo halkan ka muuqata in geeda qiimo badnaa oo bulshada qiimo ugu fadhida halkan lagu baabiiyey. Qof sheegahaya ama dad sheegahaya sidan xogta aan ugu soo gaartay inay ka dabacsan yihiin arrimo beera iyo waxaasna lagu sheegay, laakiin markaan aragnay oo hadda aan fiirino aan eegnay aniga mas-uuliyiintii la socoto oo ugu sarreeyo guddoomiyaha xereelyaha guud ee Galmudug, ma ahan sida waxna loogu sheegay, way ka duwan tahay. waxaa lagu sameeyey meesha ama ka dhacay tacaddi aan oran karno deegaankii iyo environment-igii iyo wixii mataqaanaa dadkii dunyada u baahnaayeen baa lagu xadgudbay. Booliskii waa nala jooga, xogna way ka hayaan oo way report fiican bay ka hayaan. Waxaan rajaynayaa dadka waxaan sameeyey oo xadgudubkan sameeyey in sharciga la horkeeno oo la soo taaga sharciga, tallaabada ku habboonoo saxdana laga qaado haddii Ilaahay idmo. In badan baan ku celcelinay, geeduhu waa nolosha, dadka iyaga waa nolosha, xoolo dhaqatada waa nolosha xoolaha, waa environment-iga iyo quruxda deegaanka. Qof laga yeelhayo inuu geedihii ka ganacsado oo asagu uu dantiisa qaaska iyo hawshiisa qaaska ku fushado lama arko. Geeduhu waa dhaxasha ka dhexaysa ummadda halkan. In badan baan ku celcelinay, waxaa loo baahan yahay in laga midoobo oo dadka shacabka ahi marka ay arkaan la soo wadaagaan oo ay laamaha ammaanka la wadaagaan oo booliska u yeeraan. In badan baan ku celcelinay, dadkuna hadda si fiican bay u fahamsan yihiin. Waa foolxumo in hal qof oo keligiisa ama laba qof ama saddex qof inay bulshada dantoodii iyo noloshoodii iyo horumarkoodii ay ka sameeyaan business iyo lacag ummaddiina saas ay ku baabaado, xoolina saas ku baabaan. Laga yeeli maayo hal qof inuu ummadda dhuunta qabto, laba qof inuu ummadda dhuunta qabto laga yeeli maayo, waxa saxana maahan. In badanna waa ku celcelinay, dadka iyaguna waa fahamsan yihiin. Geeduhu hadday dhammaadaan, waxaa dhammaanaya noloshii, waxaa dhammaanaya xoolihii, waxaa dhammaanaya environment-igii iyo roobkii iyo dhaqaalihii dadkan ay ku noolaayo dhammaa gacanta ka baxaya. Waxaan rabnaa dadka waxaan samaynhaya waxay noola mid yihiin kuwa xadgudubyada samaynhaya oo maaragtay shabaabka la midka ay noola mid yihiin. In badanna waa ku celcelinay. Nolosha ummaddan qofka ku tubanhaya ahi waa qof uu talagal u samaynaya. Waxaan u baahanahay in ciidamada ammaanku, booliisku, ciidamada daraawiishta, laamahooda ay isugu jiraan oo dhammaystiran. Waxaan ka codsanaynaa waxaanoo kale hadday arkaan, haddii Ilaahay idmo, inay gacan bira ku qabtaan, ay dabagal ku sameeyaan, ay xaqiijiyaan. Aad bay noogu aan uga xunnahay in ay dad waxaan ka ganacsadaan hunguri ka raadiyaan. Waxaan ognahay dhirtii kuwa inay dhammeeyeen oo business ay ka samaynayaan oo leeyihiin ay rabaan inay ganacsi ka sameeyaan. Aad iyo aad arrin waxa weeye aan loogu adkaysan karin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, bulshada gobolka Mudug ayagoo kaashanaya laamahooda amniga iyo maamulka in si wada jir ah iska qabana haddii Ilaahay idmo. Laga yaabo geedkan in da'diisu ay aabayaasheen ka weyn tahay, uusanna si sahlan ku bixin. Tacadigaas loo geystay annagoo ka jawaabayna ayaan dhammaan mas-uuliyiinta meesha taagan aan isku soo raacnay. Waxaana rabnaa halkan inaan ka soo jeedino awaamir iyo baaq. Intaba baaqu wuxuu ku aadan yahay dhammaan bulshada reer Galmudug, khaasatan kan hadda aan taagannahay maamulka Mudug, iyo shacabka in ay ka taxadaraan, mas-uuliyadna iska saaraan dhirta nacfiga guud bulshada u leh, ayna la soo wadaagaan hadday arkaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha ku shaqada leh. Awaamirta aan rabno inaan bixinana waxaa ugu horeeya
laga bilaabo maantay horana waa loo bixiyay awaamirtaas haddana in maamulku soo saaro wasaaradii ku shaqada lahayd ee bay'adana ay arintaas ama dhirta iyo daaqa iyaduna awaamirteeda waajibaadkeeda ka gudato waxaan rabnaa in laga bilaabo saacadan ciddii lagu arko iyadoo tacaddi u geysanaysa dhirta sharciga la horkeeno annagoo xeerraalintii ahna aan bilowno maxkamaddana aan awoodda u leena aan horgeyno sidaasna uu ciqaabna ku muto ganaaxyo maamulku hadba sida uu arko inkastoo ay sharciga ku qoran tahay geed ruux qofkii jara ciqaabtiisa iyo ganaaxiisuba ay sharciga ku cad yihiin sharciga islaamkuna uu aad arintan uga soo horjeedo waxaan rabnaa marka inaan in sharciga la horkeeno cid allaaley ciddii lagu arko iyadoo ku xadgudbaysa deegaanka si gaara hay-adaha gaarka ee booliska waxaan amraynaa in ay soo qabtaan cidda falkan hadda aan dul taagannahay ka dambaysay waxaan si mugiyo miisaan leh aan uga mahadcelinayaa xeraalayaha guud iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha racfaanka iyo taliya ku-xigeenka taliya ku-xigeenka saldhigga mas-uuliyadda iyo muhiimadda ay siiyeen geedaha halkaas lagu baabi'iyey gadaalkeenna ah sidaa la socotaan geedka la yidhaahdo qurucu ama quraca waa boqorka geedaha qodxaalayda la yidhaahdo sida xeraalihii uu sheegay geedkani sannado badan buu jiray nin baana salka daqiiqad uga jaray waxaan adkaynayaa burcad geedeedka dhuxusha jara ee geedaha nuucan oo kale a jaraya in dowladda galmudug qoraallihii hore uga soo saartay ama ray bixiyeen waxaan codsanayaa arrintaas in la xoojiyo waqti dheer bay soo socotay waa meesha kaliya ee dhirta laga jara soomaaliya cudurdaar ma leh lama oran karo dhuxusha waa la shitaa oo dab kale lama hayo lama oran karo sababtu waxaa weeye dhulka kale ee gobolkan mudug la ah dariska lagama jaro geedo dhuxulna lagama shito marka cudurdaar ma helayaan dadkaasi waa in ay joojiyaan oo ay gaadiidka keena waa la yaqaanaa gaadiidka keena oo tirsan oo dhowr iyo toban gaariya ayaa keena wax cudurdaara oo loo haya burcad geedeed ninka geedka jara iyo ninka soo qaada iyo kuwa ka ganacsada intuba waa isku dembi weeyaan sharci baa ka qoran anuu dee hay-adihii sharcigaa jooga iyo garsoorkiibaa jooga laakiin ma kala roona tuugga iyo ninka ka gata keebaa dembi badan anuu adduunyada aan ka imid ninka ka gataa dembi badan marka wuxuu dhiirigelinaya waxa in la soo xado marka geedka ninka jara waxaa ka dembi badan kan ka gata oo lacagaha dhaqaalaha ka hela iyo midka gaadiidka ku soo qaada labadaas baa dhiirigelinaya aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa si qalbisan oo walaalnimo iyo maaragtay runtii damqasho leh ayaan idinkugu mahadcelinayaa inaad siiseen waqtigiinnii maantay waa la socdaa ilaa saaka ilaa maantay meeshaas in la yimaado ayaa maanta oona ka shaqaynayseen aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa cid kasta ee damiir naxalihiina saasoo kale idinkugu mahadcelin doonaa marku